wadada guusha ma ahan mid uu roog cas ku goglan yahay mana ahan mid aw waxya cas cas ku daadsan yihiin asay yeeshee waa meel qodxale jaf iyo jiqa waxa loo mara daal badan dadaal badan dulqaad iyo samir badan waxa xaqiiqa ah in aad noloshu ka leedahay hammi hadaf iyo gool dhanka kalena waxa biya kama dhibcaana in noloshaadu ay ku xeeran yihiin duruufo adag oo kala duwan ma ogtahay markii aad dhalatayba in aadan horey ka socon oo ay muddo qaadatay in aad tallaabada dhulka la hesho sidaa darteed in aad guusha ka mira dhalisay waxay u baahan tahay xilli dadaal dulqaad iyo weliba samir caqabadaha iyo guuldarrada noloshaadu ku soo maro ka qaado cashar iyo tababar wanaagsan uga u geesinimadu waa in yar ood cagaha dhulka ku hayso aamin allah qaada awaamirtiisa naftaadana ku kalsoonow uga u kalsooni darradu waxa ay dishaa hoosna u dhigtaa hammiga hadafka iyo rajada wanaagsan haddii aad kufto ama aad dhacdo ha seexan halkii aad ku kuftay istaag oo mar labaad tiigso wadada iftiinka nuurka iyo nalka ogow dadaalaba wuu gaaraa guuldarrada niyadjabka murugada iyo xanuunada intuba waxa ay ka mid yihiin nolosha bini'aadamku sida caafimaadka farxadda guusha intuba noloshaadu ay ugu mid yihiin sidaa darteed caqabadaha ku soo marayo waa inaad cashar ka barataa kana barataa in berrito in maanta wixii kugu dhacay ama aad ku guuldaraysatay berrito aad isla tii aadan ku guuldaraysan waayo mu'minku laba jeer god lagama wada qaniino waad mahadsantihiin saaxib bayaal haddii muuqaalkan uu kusoo gaarina sheerta iyo laygta inagu dadaala murugada iyo xanuunada intuba waxa ay ka mid yihiin nolosha bini'aadamku sida caafimaadka farxadda guusha intuba noloshaadu ay ugu mid yihiin sidaa darteed caqabadaha ku soo marayo waa inaad cashar ka barataa kana barataa in berrito in maanta wixii kugu dhacay ama aad ku guuldaraysatay berrito aad isla tii aadan ku guuldaraysan waayo mu'minku laba jeer god lagama wada qaniino waad mahadsantihiin saaxib bayaal haddii muuqaalkan uu kusoo gaarina sheerta iyo laygta inagu dadaala.